السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا مركوان غير يونايتد غير أرسنال. حتى لبا نادي حفالتما أو حفالتك وذا عن إهين شالي تودا إيمان ساس إتهين بريم ليج ما أهن هريال يقصو أرضا وحا أملينا هذا لما هذا لا يعيال عن بورو أو لبا سنة قدم بيسي سدح سنة قدم بيسي سموه ذا إني هريال أترتمايان waxaan la hadlayaa fanska City iyo fanska muxuu ahaa isheega Chelsea oo 2004 ay galbtay soo baxay laakiin laba naadi weyn Arsenal iyo City iyo United Arsenal aan sideed waagey ko ito ma geena laba ito ma geena waxba ima ahan dhib ma lahan laakiin weligeed waxa dhahda aniga unbeaten wax ku qaaday weligi horyaal kali ay wadato waa unbeaten wax ku qaaday laakiin maanta waxa rabnaa iyo ciyaartii la soo dhaafay ee muxuu ahaa ishe Crystal Palace aan la dheelnay dibkana heystay waa macal basidir macal basidir dibka nagu haayo ma meelaysan kartid falsafo walba oo sameena marka waad aan galno axmedey horta waa ku mahadsan yahay goolasha iska dhalinaya mar walba ee axmedey waan salaama dhamaantiinaba ani horta ma garanayo John Evans سير وحو دري أسيغو دائرة وحا أملينا 28 أو كدري لكن مركو عجو سووي يعني هاد مثلا إفنس ميغا جرواي إفنس دادي سا جون إفنس دادي سوا صدن إيو تدوجر مركا ما قران كارو وحا أسو علنس ميد قبووي لما شو أصعده وحا أسو علنس إلا هاد مفانسني meelo aado way oo soo laabta okay dhimma lahan okay waxaan u maaneen kasameero wuxuu iska mid dheelin difaac qalbi difaac kama dheelin mise muxuu ahaa ishaga afarta u dambeeso midna kama dheelin laakiin wuu caawiyaa banoonida ka gooya kasameero kulli kale soo dhaafay wuxuu ahaa ciyaarihanka ugu faashilka badnaa ee Crystal Palace macni kama aqaano waxyaabaha aan daawanmo daawada mise filin karo daawada ma garan karo Aaron Bisaka labadan garab Manchester way ka dhimatay garabkan iyo garabkan labadaba way ka dhimatay mid inuu iska dhaliyo midna waxa waay oo rigoore ma si waqti dambe ku keen okay waa soo bixena mayno iyo muxuu ahaa isha Sofiana dhaxday soo galiyay Sofiana iyo mayno isma qaadan karaan Sofiana iyo mayno waa isku burburiye labadooda laba burburiye sidee hal dhinac usoo hadana gadaal la geysay burburi kale la geysay maxaad ka adi Arsenal ma u soo dhigtay adi isbuun inaad dhisho macallinka waxa u maleena macallin falsafo wat inuu tahay okay hadan hore u geey mctominay banoon ku difaaca mise banoon ku sanaa banoon kuma sanaa mctominay wuxuu ku taagan yahay qaybta hore in oo banoon wuxuu yaani ku difaaco ha ka yaabin fa laakin wuxuu ku sameey kara bis mctominay in oo banooniyada mathalan ka gooy madaxii iyo uu ku sameyn karaa laakiin inuu banooni ku sanaco laakiin waxa ku taagan asagana xawaasiin ka dheer ku taagan waa kan asiga ninkan inuu banooni ku dhaliyo ka sugin asana fursadihii oo heli lahaa ba asab isturooyo waxa muuqda in la dhahay horyaalkan isturooyo wax lagu qaadaa ku soo gal okay aan waxa soo galeena Garnacho sax waa xidig da'yo soo baxayo laakiin wuxuu la yahay garab ordaay sidiisa oo kale ah sida mathalan example aan siino garabkan waa Salah garabkan mathalan waa Mane sanadkii 2018-19 ninkan in orday waa wuxuu u baahan yahay in mar walba gudaha ku jiro banooni usoo tuuro banooni soo raac laakiin hadda waxa u jida Amad Diallo ninkan ahaan Axmedey walaalkiis laaib waa laakiin laaib waxa 90 daqiiqo ciyaarta dhamaan xada banooni inuu la wareegso u baahan marka laakiin fursadaha maanta inuu gaadin Arsenal nasiib laa maanta horta waxa waa kulamada u dambeeyay golol loo dhalinaya nasiibkiisa soo baxay laakiin Bukayo Saka iyo ninka la dhaho Leonardo Arsenal horta inuu gaadi sanadkan saan isaa oo noor oo noomareen laakiin Arsenal ninka wado Arsenal oo dheelitiran ma aha umaleenina wa Declan Rice sanadkan waxa dhihi karaa 100% 99 asiga ayaa wado wuu istaahilaa
لكن أرسنال ما كان بيحد أنت يا راح تصعد معلك يونايتد بس يدير أقوى سهرة شاشة دي يعني كجيبين بس يدير وحاهد أجوجو هوس يا ريهند أصالك تي يا كم إذا أنتوني مستر ويفو يا كلا كم إذا كم بوالا أبو ما قاعد يقول له صار طيب حيا كم إذا إريكسون إريكسون هرت مانشستر إنه صوب تورت قلد يكو إيه إني كان صنع إريكسون قلد وين كتاه مانشستر أوكي يا دفاع يا أجوجو احتياط له مانشستر.